gurigani ku yaala xaafada Koodboor ee caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa dab qabsaday balse dabkani ma uu noqon mid sababay dhimasho nafeed balse waxa uu sababay khasaare hantiyeed iyadoo ay halkaas soo gaareen ciidamada dabdamiska Jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasi oo la tacaalay isla markaasina baqtiyay dabkaasi waxaana halkaas ka hadlay taliyaha ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Xasan Sawaaxili isagoona faahfaahiyay khasaaraha dabkaasi geystay dabkaasi qol kale ma gaariyo oo ma gudbayo laakiin imika jingadii asliga oo maskuud xiran haduu qol gubto kulku sare u kaca marku jing marku gubto guba siliga wuxuu tagay qol kale dab fidintaasa marka uu hawl yaraanaysa marka dadweyna waxaan ku waaninayaa dab fidinta si looga gaaro guriyaha waa in jaajuurka gidaarada separation walls ka dhama gidaarada kala qaybiya waa in jaajuurka la jingada la gaarsiiya dadweyna waxaan leeyahay marka dab aragtaan hawdeenina intuu gurigu ololayo uusan maanta kale maqsi ka dhan u ololayo waana isla markaaba sagaal eber adu soo dirta afar iyo toban saacadood waxaan u fadhinaa inaan gurmad sameyno inaanu dadweynahayga nabadgelino inaanu guryaha u nabadgelino maanta alxamdulilah shanta maqsin gurigii maqsinkii fadhiga oo gubtay unba wax noqday afarti kale waa nabadgelinay waxaa maanta aad iyo aad nooga hor yimid maxaada sponge waxaa ama furaashyadan amba maxaada fadhiyaashan maaragtay cinjirka ayaa aad wejiyadaynamimkao aragtaan baalkaas aad noo dhibay marka dadweynaha waxaan leeyahay gurigu markuu gubto albaabadan iyo daaqadan usii furaysaan ha laga daayo jingadan ha ka qaadaysaan intaanu iman ha laga daayo sababto ay tahay dabku haddii uu helo hawo siyaadaa guriga waa loogu iman waxba si fiican buu gurigaasi u ololaya marka haddii aad dab aragtid daaqadii albaabada u xidh nala suga annaga bismillahi raxmaan raxiim waxaan ku suganahay guriga gubtay dhexdiisa gurigu waxa uu ka koobnaa shan qol laba qol oo ka mid ah ayuu dabku gaadhay qolkii uu dabku ka kacay mooyaane qol kale in yar ayaa ka gaadhay markii naloo soo sheegay waxaan uu soo soconay saddex daqiiqo iyo badh hore ayaan usoo gaadhnay gurigii intiisi kale aan badbaadinay waxaa ka mid a qolkan hurdada oo ay sariirtii dhex taallo iyo qolka fadhiga labaad laba reer ayaa gurigan ku jiray labadii reer qol ka mid a oo ay tv ku daawanayeen ayaa dabkaasi uu ka kacay marka caddaynta waxaan soo gudbin doonaa wixii dabkaasi kiciyey marka aanu qolada baarayaashii baanu yeernay blaceka markaa markay soo saaraan iyaga ayaa warbixinta soo gudbin doonaa laakiin guriga intiisii badnayd baanu badbaadinay bulshada waxaan u sheegaynaa inay soo garaacaan sagaal sagaal eber marka ugu horeysa ay dabka arkaan inta badan waxay isku dayaan inay iyagu baktiyaan looma diidan inay baktiyaan laakiin ugu horeyn markaad dabka aragtaan soo garaaca ciidanka dabdamiska 990 naga soo garaac kadibna wixii aad sii qaban karto sii qabo wixii aanad qaban karinna isaga baxa annaga ayaa ku shaqale kadibna hore ayaan kuuga imanna 4:20 waxaanu heegan ugu jirnaa inaan ummadayada iyo maalkooda badbaadin waa xariir maxamed koosaar star tv hargeysa